boqolkiiba 70 shacabka Soomaaliland ayaa ah dhalinyaro inta badan waxay ka cawdan waa shaqo la'aan la falgashay nolosha haasaatay dhalinyaradu in muqata waxay jabiyeen xindaabka shaqo kama jirto dalka waxayna aasaaseen hal abuur ganacsiyeed ugu baa way hindiseen Muxtar Cabdi Qumane ayaa ah aasaasaha barnaamijkan waxaan u faahfaahinayaa ujeedka weyn oo aasaaseen waa ganacsi shaqo abuura ganacsiga waxaan ugu talagalay in oo dad badan saameyn ku yeesho miisaanka wada aragtaayo ku shiinba la bixiya dad yarna ay kasoo qayb galaan miisaankan ayaa shaqo abuur ka sameeyo dhowr kun oo qofna ay kasoo qayb galaan aan meherada alaabaan suuqiyo alaabaha ka soo qaado aan maxay hayday aan u soo bandhigo oo dadka san lacagta imi kaan u sii siinayo aan u diidii bola bal qof aan imi kan la joogin oo doonayna barnaamij ka fahmo bal taansi waa tijaab nasiibkaaga halkan waxa ku jira miisaankaaga 2000 shilinka Soomaaliland ba bixinaysa 2000 marka bixiyo haday nasiib haday miisaankii nasiibkiisu isku mid noqdaan qadar lacagaan siinna wala sa inaad faantaa dhici karta adiga laftaada tira dadka ka soo qayb galaya sida uu sheegay halabuurka barnaamijkani wuxuu helaya abaalmarin halka kuwa kalena ay guldareysanayaan dadka ka qayb qaadanaya waxay faahfaahinayaan sida uu la muuqato inay dhalinyaradu hindisaan halabuur ganacsiyeed ay noloshooda ku kaafinayaan aad u fiican oo ka maqnay dalkani yow waayo fikradan ay soo kordhiyeen waa fikrad cusub waayo dhalinyarada amalaynta noqonayntan iyadoo soo saara ka qurux badan waan soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol waayo waxaan waa nasiibkaaga moogti sadduna si fiican tubad u qaadan sadashada aniga wallaahi laba jeer baadood marna sagaashan man ka dhigo mana koobi lixda man ka dhigay moogti marna tobamaan saaray mana ka roosiisi hala maa laakiin boqol maalin markaan ku noqonaya insha allah dhalinyaro badan ayaa u arkay in lagaga bixi karo shaqo la'aanta xafiisa jiilka soo koraya dhalinyartu kulley waa u baahan tahay barnaamijyo noocan oo kala iyo fikrado noocan oo kala hal abuurka noocan oo kale kulley waa mid loo baahan yahay arrintan waa ka qayb galay nasiibkayga laakiin kuma guuleysan laakiin waxa jira kulli dad badan oo ku guuleystay nasiibkan oo kale laakiin fikrad dhalinyarta fikradahan kale waxaan ku boorinayaa waxaan lahaa horo socda dunidu waa maskax in maskax haystaana ma lacag laa marka dunida lagu sheegayaa waa maskax ka maskaxda oo la biiriyo ayaa lacag dhasha marka shaqo abuurku dadku inta badan waxay ka cabaynaan waa wax weeyaan waa shaqo la'aan iyo ma garanaysay amal la'aan taasina waxaanu ku maskaxdeeni oo aynu hal meel u jeheynay ayaa jirta marka waxaanu ugu dhacay wax la yiraahdo maskaxdadab iyo muruqdadab waxa la yiraa marka ka baxa maskaxdada ka muruqdadabka maskaxdiina maala muruqiina maala leera wax barataa iyo soo kala toola kuwa kalaba waxay si xawli ah u saameeyay shaqo la'aanta ka jirta gudaha magaalada Hargeysa iyo soo kala toola guud ahaan Soomaaliya haasaatay waxay u muuqataa halabuurka Muxtar Cabdi Qumane inuu yahay mid isbeddel sameyn doona hadii laga madhiladhiyo Xamse Musaa Cabdi Xamse Talha telefishinka madaxa banaanaysta gudaha magaalada Hargeysa hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group.